الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa Cabaas Maxamed waxaan ahay dhakhtar ku nool dalka Holland ku soo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka ee Dalmar. Maanta waxaanu ka hadlaynaa xanuun ka mid ah xanuunada dhimirka. Waa xanuun aad iyo aad muhiim u ah oo keena dhimasho iyo dhibaatooyin fara badan. Waa xanuunka afka qalaad looga yaqaano depression. xanuunka depression ka baan maanta ka hadlaynaa. aad baynu si qoto dheer uga hadlaynaa waxyaabaha keena, calaamadaha iyo astaamaha lagu garanayo xanuunkan depression-ka ah. qofka mesela xanuunkan uu ku dhaco oo kale sida familigiisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa dadka ugu dhow ay u garan karayaan ayaynu ka hadlaynaa. waxaynu kaloo ka hadli doonaa calaamadaha iyo astaamaha lagu garanayo xanuunkan depression-ka. waxa uu ku noqonayo qofka aan afka qalaad ugu aqoonin depression-ka magac Soomaaliya oo kale waxaynu ka fahmi karaynaa calaamadaha iyo astaamaha xanuunkan lagu garto. waxaynu kale oo ka hadli doonaa waxyaabaha keena, sababaha keena xanuunkan depression-ka ah. ugu dambeyntina waxaynu ka hadli doonaa daaweynta xanuunkan depression-ka ah. muxuu yahay xanuunka depression-ku? xanuunka depression-ki waa xanuun ka mid ah xanuunada dhimirka. calaamadaha iyo astaamaha lagu garto xanuunkanna waxaa ka mid ah iyadoo qofka xanuunkan uu ku dhaco uu dareemayo dareen joogto ah oo mar walba ah oo murugo ah, farxaddu ay ka tegayso. dareenka murugada ah ee farxad la'aanta ah ee joogtada ku noqonayo ayaa ah calaamadda ugu horeysa ee qofka lagu garan karayo in xanuunkan depression-ku uu hayo. dareenka murugada ah waxaa shuruud ah in uu qofku ka cabanayo dareen farxad la'aan ah ama murugo ah muddo ka badan 14 maalmood iyo wixii ka badan. haddii qofka inta arrin dhacda mesela wuxuu doonayay hadafkiisa uu gaari waayo uu kala kulmo niyad jab, waa caadi, taasu depression ma aha. haddii qofku maalin ama 2 ama 3 maalmood uu isku arko waxoogaa cadha ah, murugo iyo ciil, dabeedna uu sidiisii hore caadiga ahayd ugu noqdo muddo 3 maalmood ama 4 maalmood gudahooda ah, kuma sifoobayo qofkii calaamadihii depression-ka. calaamadaha depression-ka waxa ay dareenkan murugada iyo farxad la'aantu ay noqon kartaa marka qofku 14 maalmood oo isku xiga iyo muddo ka badan uu qofkaasu dareen joogto ah oo murugo ah uu dareemayo. haddii uu sii dhaafo oo gaadho bilo iyo sanado uu gaarana markaas waa la hubaa qofkii in xanuunka depression-kii uu hayo. dareenkaas murugada ah iyo farxad la'aanta oo quri gaar uma aha depression-ka. waxaa jira calaamado kale oo fara badan oo lagu garanayo oo la soo wehelinaya dareenka murugada iyo ciilka ah. dareemada kale waxaa ka mid ah qofka waxaa ka tegaya dareenkan doonista ah. qofkii ma doonayo inuu haddii uu shaqayn jiray shaqadii u tago, ma doonayo haddii arday uu hayo waxbarasho ay u socotay inuu waxbarashadii uu sii wato. doonista uu ku qaban lahaa waxyaabahan caadiga ah nolol maalmeedka oo dhan ayaa ka tegaysa. dareenka murugada ah iyo farxad la'aanta markay qofka u weheliso doonis la'aantan uu qofkii aanu doonaynin in uu hawl maalmeedkii iyo wixii uu qaban jiray ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama ganacsi ha noqoto, wax kasta uu qaban jiray maalintii oo dhan baa doonisteedii ay ka baaba'aysaa. waxaa jira xanuunkan marka uu qofka ku dhaco haddii qofku aanu helin support iyo kaalmo iyo caawinaad xagga familiga ah ama xagga institutionska dowladda ah, haddii aanu helin xanuunku wuu kusii xumaanaya. waana sababta keenta in Soomaalida qurba joogta ah iyagoo aan helaynin family support intii ay dalkoodii ka heli lahaayeen ama familigoodii ay ka heli lahaayeen ama qaraabadoodii ay ka heli lahaayeen ama asxaabtoodii ka heli lahaayeen, intii oo dhan baa ka maqan. maadaama intaas oo social support ah ay ka maqan tahay ayaa qofkii Soomaalida qurba joogta ahayd uu xanuunkan depression-ku ugu sii badan yahay. calaamadaha imika aynu sheegnay oo murugada joogtada ah iyo farxad la'aanta iyo doonis la'aanta qofkii aanu doonaynin waxyaabihii uu caadiyan maalin walba uu qaban jiray, waxaa u soo raacaya calaamado kale iyo astaamo kale oo markay weheliyaan dhakhtarku uu ku garan karayo in qofkii depression uu hayo.
familiga ama dadka dad ugu dhowna siinaya waxoogaa calaamado ay ku fahmaan. qofka waxaa ku dhacaysa hurdo la'aan baa ku dhacaysa ama hurdo xumo baa ku dhacaysa. hurdadoo dhan baa ka tegaysa. hurdada markaa laba nooc bay uga tegaysaa. markuu habeenkii istiraaho sariirta tag ayaanu hurdadii hore u helaynin. waxa caadi ah qofku markuu caafimaad qabo aanu depression aanu lahayn in marka uu sariirta tago habeenkii uu ilaa 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib uu qofku uu gamco oo hurdada uu helo. qofka depressionka qabaa 2 saacadood ayaanu hurdadii helin ama 3 saacadood baanu helaynin markuu hore u seexan maayo. marka uu goor dambe 2 saacadood marka uu sugo ama 3 saacadood uu gamco ayaa markuu saacad hurdo ayaa hurdada uu soo toosiyaa habeen barkii. marka uu soo tooso haddii qofku hurdada uu ka tooso waa inuu markiiba uu hurdada uu ku noqdo oo hurdada uu helo 10 daqiiqo kadib. qofka depressionka qaba haddii habeen barkii uu soo tooso hurdadii dib ugu noqon kari maayo. hurdo la'aanta waxa iyana wehelisa dareen cabsi ah baqe ama cabsi ah ayaa qofkii ku jira isagoo keligii oo xitaa gurigiisa jooga ayaa waxaa ku jira dareen cabsi ah. cabsida iyo baqaha bini aadamka ilaahay wuu ku abuuray waa dareen dabiici ah oo inagu jira laakiin waa in qofku ay jirto sabab macquul ah oo uu cabsado haddii qofkii mesela ama gaari ku yimaado ama la soo weeraro oo kale ama ay wax naxdin leh ku dhacaan inuu cabsado waa caadi. laakiin qofka depressionka qaba iyadoo oo waxba aan ku dhicin ayaa dareenka cabsida ah ama baqaha ah uu mar walba uu ku jira. waxa kale oo wehelisa cunto xumo. appetite-ku dhan baa qofka ka tagaya. cuntada qofkii niyad u qaban maayo ma cunayo. waxa markaa imanaysa haddii qofkii hurdadii ay aad iyo aad uga xun tahay cuntadiina ay aad uga xunto appetite-ku ka tagay daal badan buu qofkii yeelanaya. waxa caadi ah qofka depressionka qaba subax marka uu soo tooso inuu sariirta ka soo kici kari waayo. muxuu ka soo kici kari waayay? daal buu ka soo kici kari waayay. mid energy ma laha, mid tamar ma laha. marka daal joogto ah ayuu leeyahay qofka depressionka qaba. waxa caadi ah qofka marka aanu depression qabin caadi u seexdo si fiican u seexdo in subaxii uu la soo kacayo qofku tamar iyo energy iyo doonis uu doonayo inuu hawl maalmeedkiisa u qabto. qofka depressionka qaba waxa ku dhacaysa daal badan baa ku dhacay maadaama aanu seexanin cunto xumana ay u heliso tamartoo dhan baa ka tegaysa energy-go dhan baa ka tegaya. marka daal baanu subaxii uga soo kici karaynin sariirta. hadduu ka soo kacana gurigii ma dhaafayo. daal joogto ah oo maalin walba ah ayuu leeyahay qofka depressionka qaba. waxa intaa u raaca madax xanuun joogto ah madax xanuun badan maalin walba madax xanuun joogto ah ayuu leeyahay. marka dambe madax xanuunka waa sii dhaafayaa madaxa oo waxa uu gaarayaa murqaha oo dhan iyo xubnaha oo dhan. marka calaamado badan oo jismi ayuu yeelanaya. qoorta oo xanuunta, madaxa oo xanuuna, dhabarka oo xanuuna qofka depressionka qaba. calaamadihii iyo astaamihii depressionka imika aynu soo sheegnay waxaa kale oo jirta oo qofkii ku soo kordhaya ilowshiye fara badan. concentrationka oo dhan baa ka baxaya. ilowshiye badan buu yeelanayaa. waxa uu yeelanayaa cadho degdega dulqaadkoo dhan baa ku yaraanaya. haddii qofkaasu depressionka aan laga daweynin muddo uu kusii socdo waxaa imanaysa in uu yeesho marka dambe marxalad buu gelaya qofkii rajadu ka xumaato. uu is idhaaho xaaladdan aad ku jirto ka bixi maysid. rajo kuwa muuqato. rajo la'aantaasa marka waxa ay keenaysaa feker negative ah oo qofkii uu yidhaaho isweydiiyo noloshana armaanin macno badan aan lahayn oo aanay u qalbinba inaad noolaato. marka qofkii waxaa madaxiisa soo gelaya feker dhimasho. dhimashada buu ka baqanayaa. dhibsaduu ka warwaraya. ugu dambayntana waxa uu istusayaa in uu isdilo. waa halkan aynu mar walba ka maqalno telefishinada iyo wararka qof iska soo tuuray dabaqa shanaad oo kale ama qof tareen soconaya isu dhigay oo nafta iska qaaday oo isdilay. isdilka caynkaas oo kale ula kaca ah inta badan waxa keena depressionka marka uu gaadho marxaladda ugu xun ee ugu dambeysa uu gaadho ee qofkiina wax dawo ah iyo wax mucaawino ah aanu ka helin ama familigiisii ama dadkii u dhawaa ama dhakhtarkiisii aanu ka helin. marka ugu dambeynta waxa qofka ku soo noqonaya fekerka negative-ka ah ee nolosha uu nacayo. ugu dambeyntana sababaya in uu qofku nafta uu iska qaado. marka qofku muddo depressionka uu hayo oo dadkii uu la noola inta badan haddii qofku uu haysto ama family ama asxaab ama dad ka agdhow oo caawiya
wuu ka bixi karayaa qofka depressionka. qofka aan haysanin social support aan haysanin ama aan haysanin family ama aan haysanin dad agtiisa ka dhow, waxa uu gelayaa markii muddo la joogo marxalad ah inuu dadkii oo dhan go'doon uu ka noqdo, soo bixi maayo, dadkii soo booqan maayo, marka isolation ayuu ka gelayaa mujtamacii uu la noolaa. marar badan baa la dareemaa dad intay xanuunka depressionku ku dhacay dadka aan soo booqanin ama aan jeclayn in la soo booqdo. marka qofkii wuxuu gelayaa marxalad isagu uu doortay oo isolation ah, oo uu dadkii booqashadoodii iyo la hadalkoodii iyo kulankoodii oo dhanba uu diidayo. waxaa kale oo qofka uu yeelanayaa dareen ah inuu dembiile uu dareemo. dembiiluu dareemaya, wax kasta oo ka xumaaday oo dhan isaga ayaa isu tirinaya. waxa uu isu tirinayaa dareemo dembiile ah, xataa waxyaabo isagu shaqo aanu ku lahayn oo kale ayaa wax kasta oo ka xumaaday waxa maskaxdiisu ay siinaysaa inuu isagu mas-uul ka ahaa. marka dareen baa gelaya qofkii uu dareemayo inuu dembiile u yahay. dareenkaas markuu kusii bato iyo rajo la-aantaas ayaa fekerkaasu qofka ku dhalanaya ah in uu dhimashada ka boqo, ugu dambeyntana uu isdilo. waxaa markaa loo baahan yahay calaamadaha iyo astaamaha iminka aynu soo sheegay depressionka uu leeyahay ma aha wax qofka korkiisa ka muuqanaya, waa wax dareenka ah, waa dareen murugo ah, dareen rajo la-aan ah, dareen yacni feker uu qofkii ka fekerayo inuu nolosha dhacayo doonayo inuu isdilo. marka calaamadahaas marka qofka lagu arko waxaa loo baahan yahay in qofkii loo yimaado oo la caawiyo oo loo geeyo dhakhtarka. haddii qofku uu markaas la geeyo isbitaal ama dhakhtarka loo geeyo, 80% ilaa 85% ayaa dawada depressionku ay tahay effective oo qofku uu ka soo baxayo marxaladiisa hore caadiga ahayd uu ku noqonaya. calaamadaha iyo astaamaha aynu soo sheegnay kuwana waa culus yihiin, kuwana waxoogaa iska khafiif weeyaan. marka waxaa kaloo muhiim ah oo isweydiin leh, maxaa keenaya depressionka? maxaa keena depressionka? waayo haddaynu eegno baadhista iyo daraasadda lagu sameeyey xanuunkan depressionka ah, xanuunkan depressionka ah waxaa keena waxyaabo fara badan oo mararna qof ku kulmaya, mararna qaarkood qofka lama taqaana laga helayo. ta ugu horeysa waxa weeye dhaxal, waa genetical. qofka haddii maalan aabihii iyo hooyadii ay lahaayeen depression ama mid ka mid ah uu lahaa, janiska isaguna depression uu ku dhacaa waa badan yahay. marka waa dhaxal ahaan mataqaanaa waa lasu gudbiyaa. waxaa kale oo jirta haddii qofka ay ku dhacday dhacdo weyn oo muhiim ah oo weliba naxdin leh, sida mithaal ahaan geeri, haddii qof uu jecel yahay waalidkaayo kale, qof familigaaga, qof aad u jeceshay haddii uu dhinto, waa naxdin weyn bay leedahay. marka arrintaa geerida ah iyo dareenka murugada ah haddii qofku ay la dhaafto 14 maalmood ama dhowr week ama dhowr bilood kadib, wuxuu noqonayaa depression buu noqonayaa. dhacdooyinka waaweyn waxaa ka mid ah xataa maalan qaxoontinimada oo kale. qofku haddii safar dheer uu galo, haddii uu qofku shaqada laga eriyo, haddii qofku maalan isagoo maal uu lahaa laga dhacay maalkii, shaqa la-aanta, camal la-aanta, waxaasoo dhan baa iyaguna keeni karaya in depression qofka hore ugu jiray uu ku soo baxo. waxaa kale oo jirta oo iyana sabab muhiima ah, haddii qofka yaraantiisii uu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ama jirdil loo geystay qofku markuu caruurta uu yahay, ama bahdil weyn lagu soo sameeyey. ilmaha sanadaha cimrigiisa ugu horeeya jirdilka iyo bahdilka lagu sameeyaa, marka uu weynaado waxaa ku dhaca depression. iyana waa sabab ilmaha haddii dhibaato aad u badan iyo bahdil iyo jirdil lagu sameeyo keeni karta marka uu weynaado in uu ku dhaco depression. waxaa kaloo jirta oo iyana sabab keenta ah depressionka dhacdo kale oo marka si loo eego farxad leh, umusha. marka qofka dumarkii ay umusho, 10kii dumar ah ee umula mid ka mid ah ayaa waxaa ku dhaca depression. waxaana keena hormoonada qofka dumar jirkeeda ku jira ayaan isu balance garaysnayn. marka waa dhacdo la yaqaano, iyadoo ay tahay arrin lagu farxo, ilmo soo kordhay oo reerka kusoo kordhay, ayaa haddana waxa statistically la yaqaanaa in 10kii hooyaba ee umula
mid ka mid ah uu ku dhaco xanuunkan depressionkii waxaana keenaysa depressionka hormoonada isbedelaya ee qofka dumar ah ee umushay ku imanaya waxa kale oo iyana sabab keenta depressionka ah haddii qofka xanuun jismi ahaan ah oo aan rajo badan lahayn in laga caafimaado ay ku dhacdo marka mesela soo qaadato kansarka oo kale haddii qof kansarka uu ku dhaco ama uu ku dhaco xanuunkan mesela marka maskaxda dhiig uu ku furmo oo qofkii markaa waax ka mid yahay ay naafo ay noqoto naafadaas ama xanuunkan chronic ee kansarka oo kale ah ee qofka ku dhaca rajo la'aan buu ku beeraa qofkii baa xorriyaddii ka tegaysaa wuxuu noqonayaa qof loo shaqeynayo oo la maamulayo musqushii aan tegi karaynin xanuunada culus ee jismiga caynkaas oo kale qofka markay ku dhacaana waxaa ku dhaca qofka depression oo waxaa keenaya marxaladan adag ee ijtimaaciga ah xanuunka uu watay ayaa iyana keenaysa marka qofka oo uu ku dhaco xanuun jismiga ah oo aan laga kacayn ama laga bogsanaynin iyaduna waa sabab kale oo weyn oo keenta xanuunkan depressionka haddii inta aynu kaga gudubno calaamadihii iyo astaamihii lagu garanayay xanuunkan depressionka iyo waxyaabihii keenayay waxaa jirta in xanuunkan depressionka uu kala baxo dhowr nooc buu kala baxaa qaybinta loo kala saarayo iyo classificationka uu kala baxayo waxay muhiim u tahay dhakhtarka daweynaya oo mid walba nooc kastaaba dawo gaar ah ayuu leeyahay guud ahaan 3 qaybood ayaa inta ugu muhiimsan loo kala bixiyaa oo loo kala saaraa xanuunkan depressionka ah mid waa qayb khafiif oo la yiraahdo mild depression waa depression khafiif ah oo aan dhibaatooyin badan qofka soo gaarsiinin oo la daweyn karayo dawadiisuna inta badan ay tahay psychotherapy ama hadal dhakhtarka ayaa qofka weydiinaya wixii ay kaga kacday depressionku haddii shaqo la'aan ay ahayd haddii shaqadu laga yariyay ay ahayd iyo waxyaabihii keenay cilada wixii keenay marka la ogaado qofka depressionki uu ka baxaya taas markaa waa dabaqada ugu horeysa depressionka oo la yiraahdo mild depression ka labaad waxa weeyaan major depression waa depression culus weeyaan waa depressionki imika aan calaamadihiisa iyo astaamihiisa aynu ka soo sheekeynay ka soo hadalnay weeyaan mid saddexaad baa jira oo la yiraahdo bipolar depression bipolar depressionku labadan hore waa ka duwan yahay waa xanuun aad iyo aad u culus marka la eego xanuunadan dhimirka sanadkii qofku 6 biloodna waxaa dhacaysa in uu depression ku jiro 6 biloodna qofkii waxaa ku dhacaysa in uu tago xaaladii hore ee lagu yaqiinay mid cagskeeda ah oo ah qofkii inaanu hurdo seexanin 3 maalmood ama 4 maalmood oo isku xigta aanu seexanin raashin aanu cunin tamar dheeraad ah iyo energy dheeraad ah ayuu yeelanayaa waxaa ku soo kordhaya dareen ah in wax kasta uu qaban karayo waxaa ku soo kordhaya dareen ah in wax dhibaatooyin aanay jirin haddii uu mesela xoolo leeyahay wuu iska bixinayaa wuxuu oranayaa waan heli doonaa muhiim ma aha waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu qofku uu noqdo violent oo uu ama dadka uu dilo ama naftiisaba khatar uu geliyo ama uu alaabta wixii hanti ah agtiisa ah uu burburiyo marka xanuunka bipolarka ah labada marxaladood buu u kala baxaa oo lagu yaqaano mar uu qofku iska fadhiyo oo guriga aanu ka soo baxayn depressionkaas uu hayo iyo mar uu aad iyo aad u kacsan yahay oo aanu seexanaynin waxba aanu cunaynin aanu fadhiisanaynin wax kastaana ay la fudud yihiin oo markaas haddii uu ku jiro xaaladaas ay khasab noqonayso qofkii markaa in xorriyadda laga qaado oo isbitaalka la geeyo oo halkaas lagu hayo xaaladaas markaas bipolarka ah ee saddexaad aad iyo aad bay u culus tahay oo ay u leedahay in tixgelin gaar ah la siiyo saddexdaa qaybood ayaa ugu waaweyn classificationka iyo kala qaybinta lagu sameeyo depressionka waxaa kale oo jira nooc kale oo depression ah oo u badan dalalkan reer galbeedka ah oo la yidhaaho seasonal depression waqtigan qaboobaha ah ee maalintu ay soo yaraatay ee qoraxdii qofkii aanu in badan arkaynin ayaa dad fara badan oo ku nool Europe iyo North America iyo meelaha winterku uu yahay mesela ilaa 14 saacadood 16 saacadood waxaa ku dhaca waxa la yiraahdo winter depression waxaana keenaysa hormoonadii iyo kala bedelaya maskaxdeenu maadooyin ay soo daayaan oo la yiraahdo neurotransmitters qoraxdan yaraatay marka depressionkaas wuxuu dadka ku dhacaa xilligan qabobaha oo qudha winterka ay tahay kaasuna waa nooc depression ah
oo marar fara badanna nalal lagu daweeyo qofka halkii loo gelinayo qoraxdu qofka jirkiisu ay ka heli lahayd. marka noocyada u kala baxaan depressionku intaasaa ugu muhiimsan. daaweynta xanuunkan depressionka ah muddo dheer ayaa guulo waaweyn laga gaadhay. guud ahaan haddii qofka waqti fiican dhakhtarka loo keeno oo la garto in qofkii depression uu hayo, marka laga daweeyo ilaa 85% ayaa ka bogsada. marka daweynta depressionku aad iyo aad bay u tahay effective, maadaama reedka intaa la eg lagaga bogsanayo. waxa aad iyo aad muhiim u ah in haddii qofkii xanuunku uu hayay isagu uu doonan waayey dawo iyo musaacado doonan waayey, in dadka familigiisa ama dadka ugu dhawey in ay qofka la socdaan oo marka u horeysa ay arkaan in calaamado depression uu soo hayo, ay iyagu qofkii la taliyaan oo ay geeyaan cisbitaalka iyo dhakhtarka u geeyaan si qofkii dawooyin loo siiyo. dawooyinka la siinayo qofka lagu daweynayaa waa dhowr nooc weeyaan, dhowr wax u kala baxaan dhowr nooc. ta ugu horeysa waxaa la yidhaahaa psychotherapy. psychotherapygu waxa weeyaan qofkii iyadoo dawo aan la siinin ayaa hadallo lagu daweynayaa. marka waa sessions dhakhtar ama psychologist ayaa qofka siinaya wada hadal iyo session usbuuciiba mataqaanaaye mar ah ama usbuucii 2 jeer ah. wada hadallada iyo sessionskaas dhakhtarka iyo psychologistku qofka ay ku daweynayaan waa nooca ugu horeeya depressionka la yidhaaho mild depression ama depressionka khafiifka ah oo aan cuslayn. dhakhtarku markaa waxa uu qofka weydiinayaa su'aalo fara badan. su'aalaha fara badan la weydiiyo iyo baadhista lagu sameeyo waxaa ka soo baxaya wixii keenay in qofka isbedeladan iyo calaamadan ay ku yimaadaan, oo inta badan reactive ku ah dhacdo weyn oo noloshiisa saameysa. waxaa ugu horeyso shaqada, qofkii shaqadii ama ay ka dhamaatay ama laga eriyey, dhaqaale xumo, guuris oo kale. waxyaabaha marka la helo waxaa markaa la siinaya qofkii talooyin baa la siinaya. psychotherapygaas ayaa depressionka lagu daweeyaa nooca ugu horeeya khafiifka ah. nooca labaad major depressionka ah oo aynu soo sheegnay oo calaamado mataqaanaa culus lagu yaqaano, murugo joogto ah, dareen murugo oo joogto oo qofkii aan ka baxaynin, fikir negative ah oo qofka madaxiisa ku soo noqonaya oo yani sawirayo qofkii inuu isdilo. marka nooca ay tahayna waxaa la siiyaa medication, dawooyin baa la siiyaa. dawooyinka la siiyo waxaa la yidhahaa antidepressants. dawooyinkaas waa dawooyin aad iyo aad u fiican oo inta qofku uu kaga bogsanaya reedkeedu ilaa ay tahay 85%. dawooyinkaas markaa qofku uu qaato waxaa loo qorayaa muddo dheer, ugu yaraan sanad iyo bar ilaa iyo 2 sannadood ayuu qaadanayaa. marka dawooyinka uu qaato ilaa 6 usbuuc kadib ayuu qofku natiijadii iyo waxtarkii dawada uu isku arkayaa, oo murugadii iyo farxad la'aantii ay ka ba'aysaa, oo qofkii firfircoonidii ay ku soo noqonaysaa. dawooyinkaas medicationska la yidhaha antidepressants waa dawooyin kala duwan. ta ugu fiican hadba ku habboon isaga qofka bukaanka ayaa dhakhtarku ugu qoraya. dawadaas waxay soconaysaa ilaa iyo 2 sannadood bay soconaysaa. nasiib wanaag ma laha addiction oo qofku marka hadhowta uu ku bogsado dawadii jirkiisii u baran maayo. hurdadii caadi bay ugu soo noqonaysaa, appetite-kii caadi buu ugu soo noqonaya, murugadii waa ka yaraanaysaa. qofkii markaa shaqadiisii iyo waxbarashadiisii iyo hawl maalmeedkiisii caadi buu dib ugu qabsan karaya. waxaa jira dad ilaa 5% ilaa 10% ah oo dawooyinkaas inkastoo waxtar badan ay leeyihiin aanay waxba ka tarin oo depressionka aanay ka daweynin. dadka markaas dabaqadaa soo gelaya oo psychotherapygii iyo medicationkii iyo antidepressantkii waxba aanay caafimaad ay ka waayeen oo aanu ku respond garanaynin, waxaa lagu daweeyaa nooc kale oo dawo ah oo ka kooban antidepressant iyo wax loo yaqaano electroconvulsive therapy. waa qofkii oo koronto la gelinayo. waagi hore waxaa la oran jiray electroshock therapy ayaa la oran jiray. aad baa looga baxay 70-yadii, dib baa imika loogu soo noqday oo waxaa daaweyntan la siiyaa dad aad u tiro yar oo ay dawooyinkan caadiga depressionka lagu daweeyaa waxba ay ka tari waayaan.
marka qofka madaxiisa iyo jirkiisa dhanba waxaa lagu xidhiyaa electrodes koronta lagu furayaa dad badan baana ku bogsada oo aad iyo aad u intifaaca oo marka uu depressionki uu kaga ba'aa maanta barnaamijkeena caafimaadka oo ku saabsanaa depressionka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.